fadhigii 36-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo ugu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laga hadlay arrimo dhowr oo kala duwan markuu fadhigaasi soo ilaadeeyay waxa saxaafadda la hadlay afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Mudane Maxamed Warsame Jaamac horeyn waxa golaha warbixin guud ka siiyay xaaladda amniga iyo nabadgelyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa faahfaahin golaha ka siiyay siyaasadda hantida raagta oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu siyaasaddan oo lagu dabaqi doono si loo ogaado loo qiimeeyo loona diiwaangeliyo si midaysan hantida dowladda dhinaca kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka wadamarista isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaas ugu dambeyn waxa golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba yaalay golaha